wasiirka madaxtooyada somalilan maxamuud xaashi cabdi oo maalmahani howlo shaqo u joogay gobolka sool ayaa saaka subaxnimadii gurigiisa ku booqday galaad cali buraale oo kamid ah isimada dhaqanka ee gobolka sool oo muddo sannad ah ku xanuunsanaa gudaha magaalada laasxanood waxaana wasiirka wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye maxamed kaahin wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha cabdiwaaxid cabdilqaadir cabdiraxmaan gudoomiyaha ha-ada shaqaalaha maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada laasxanood iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka beesha khayr cabdi waxayna ilaahay uga baryeen inuu gara-aadka caafiyo wasiirka madaxtooyada ayaa gara-aadka ka wareystay xaaladiisa caafimaad waxaanu ilaahay u weydiiyey inuu caafimaad siiyo mawlid cali star t v laasxanood